عليكم ورحمة الله وبركاته سومار وين انت نتقال انت نقالين هل كان قد عاون انسان و بنادر فيشن فضلا هنجي اللوبين سبسكرايب لايك كومنت شير نوتيفيكيشن بيل كان هاي اللوبين سي اولو سعوتي فيديو دا صوديينو ايو انت صوص الحمد لله أنت ما أنت مدام عن عروس كنا صار مسنة أحقق فرحنا نورتينا نقول وده تجينا لو ذينا سيدو كلولان فمر كم بيجت ملد كنا فمر وبو فرحة وبهين سوما فرحة خوس كنا وهاي هذا السيد هذا أدي لقي بهين فرحة خوس كنا تلس أنا واحد لقي بهين واحد البو أدي قاعد بتد إن أنا كوك أنا بهذا ضعته مدك على الشلا ساعة دي جهت ومعنا هذا ليرني ما دي ومعنا أصحاب جالس عنجد وأقصدها بهذا ما أنت أوكي أنا وحالة جايبة هاي وأقول لك هذا إيوه مستقبل هاي أنا فيه لسه لقبر نما إيه معنا يعني مين أنا كقاعدين ضدك هرا وحاي وهرا نرشر نرشر على هاد ما أنت اللي بدي إنه وعي نول بهر مرجع أنا سيد سبع حاجة لسه مرودي السمو ما كهر مرجع خوف الجالسين لها أو معنا وحاجة ده من ده مستير لها إلا تلين لها مرة لا تلين خل هاي نادي نقطة الربا ها وحال بس كل حاجة يعني أنا يهمي قال لي نقطة ما أنت وصل قرني oo guriga wada dhisan la wadaayna farxadeena ka tanina farxadeena waxa ku xiran tahay marka familkeena aniga familkeena aad tahay familkeena aad guriga waxa loo baahan yahay adiga familkeena duu maadana soo dhawayso aniga kiga duu maadana sida si lama soo dhawayso sax yaa ilaa labada gacmood oo jir wax ku qabsan sama ana adiga is garab istaagno wixii ka dhiman adamaystiro wixii ka dhiman adamaystiro taas sidoo kale beewan xataa waa ku faraxsanaa maanta ilaa gribkayga aa fadhiga wax walba hagaagayaan insha allah nolosheeda kastoo kumay jir maanta haystaa alxamdulilah marka dhigmaa insha allah farxadaada farxadayda soo muraba inaa farxadaada ka taliya waxaan joogaba aniga sidoo kale beewi tan insha allah oo khayr adamayn markii xayadaha shaqada ku dhigta إن شاء الله تأخذ راسي كلام إذا ما لنا هذا صوت هان سكسي خذ يادي ما يا أكتي لا أنت أنا خذيك كرنا أكسي سكا هاي يا دعوة صوت أسكت دي أصور أحسن هاي وأسكت هاي معنا وصوت هاي محاك قلت أنا حاكل على بسينك ما تعلي بلو الإمام إيمانا ما لي ناس أعوذ بالله مش الحاكة قلت ما خلونا التليفون الحاكة قلت بسم الله يعني وصوت دايما مسامع جرنا يا بابا Hello. Hello. How is that? How are you? I'm fine. Alhamdulillah. I'm fine. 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 إن شاء الله بريني مانا هاي هو إن شاء الله هاي من كام صوص على عمرنا بس يبقى سيحنا ما دوا قذيه لا إله إلا الله وصوتها والله ما أنت لو جيت وين كبار ترى ما يخذ السيارة بده يا برو
waxa waxa dhor jeer kama qabanin asxaabaha la joogana ma dhigi kari maxaa suubinaa marka hebeer fiican ay warsataa maxaa maan bisinka xaq u tisas maanta mashquulka adduunka iska galay ba hey dog saaxta taleef ma ku soo celin salaanta saarid maqleenin ba salaanta saarnaati inta aad aad waa dhalinyaro iska aad maanta baasha Allah dhalinyaro xayadana ku soo aawayeen afar toban bari guriga dhex fadhiya toddoba bari oo aroos ku jirna iyo toddoba bari dad marti ay imaanayeen iyo inaan ku wadana waa rabay ma dhib ma wasa siiqa dhismo aadi ma qadayna ayoo ku sugaa ma wa laantina qadayna ogtiin anaa soo qaday hadda ful ma raxa geliya lahay diyaaran maxaa diyaara wlaada manta aslax sheena hadda soo qaday hataa xashaa aslax cunana xashaa loo karin oo diyaarin asa fiican loo diyaar labadeenna anoo ogaa macnaha inay sugeysa adiga kula qadin lahaa laakiin taleefanka taawir qiimeysa maati saalinta sare taleefanka subana ku sheegin soomaad baa u soo celinaysa maad baga soo koraya fiidiyo magaara soo raaya sama maad taawu tanki shamaana maya hadda waxaa subisa casha noo kare casha farxad laa wada cunayna labadeenna dib mal diyaara ha ani macnaha waa ku imaan lahaa laakiin waa lagu qasbay soomaana dadkii oo muddaha kala maqneyna haddii ay ku dhahaan ilaa ilaa cashe waa dareemi kartaa adiga isuu sheegi lahayd maaho qoraal isuu kulaa ma isuu wey mar dambe ma dhaxayso marka mar dambe ma dhaxayso oo cashe loo diyaariyo xataa cashaan oo karnaa hadda la yaabixin yaa wada shiin maya maya ma usaxan ma la habeen waayo bataada Allah ka xumaa inaan qadaynin maanta saa gabadha waa inaan wada guri hooyad akiyo soo goosasho caawale ka soo daaya maqribka insha allah iqra hebe soo diyaar mutido gaari ma waxa ma gaari hoos yaalla wiilku iyo jula joogaya haraa inaan hogeeya guriga iska soo baxsha galabta koo toban saacan saa kusoo maraa kaa soo qaada ku jooga marka xabaa inaan ku soo farbanayo
waxa kala soconida in ay miskamay maanayso in aadnaa kuma taqaansoo hal qof kaliya isdiro wuxuu saxal doho in ay wax ka imaadaan kala soconaan maana aan anigu ku hayo samantii fiin dadku soo qiyaan maanta waqtiga faraha kulama qaatay waxa macnaa arinta ku soo bandhigay maanta waxa way ka jirnaa buuxa hadaan arintan iyo shaqada ma iman lahayn ya inta aad doonto aad taagan in ka badan oo rajaynayaa inay maato insha Allah wa gaarina maana in tan diin la haa ana dibdi gaadi la soo maan ki mida taagan ma qasi badan in ay ka dhalaan iyo waxa ma waxa halbo samir ibrahim ma soo ku samir rabis waxa arina ku sheegayo aan ku wacdaadan waxa uu qaan safarkiga iska badan kulan keenno yari marka waxa laga yaabaa in laga bedelo magaalada meel kale lii bedelo kamar iyo weyn sunu raasiya badan uu leeyahay in lii bedelo badal laga yaabaa marka halanta waxa rabaa ma keenaa midowro nabis dilii bedelo qowani kara ya haddii aad guriga joogta taa mooka adigoo guriga joogtina ayaa dib magaalada lii bedelo mid weyn ka bunda xogu qasbi sana guriga joogta kala fogaashaan long distance iga ma fiicna marka aniga taas maan leeyahay wacdaadinaya maahan wax kale ma jiraan ما حقا لو ترى هذا أفكار أهلا في مراكز